ururada siyaasadda iyo gudiga doorashooyinka Puntland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxa ay kaga hadleen ololaha doorashooyinka dawladda hoose ee Puntland warkaasi oo faahfaahsan waxa eegaya wariye محمد سعيد يوسف كلن كان يشين قد يقدر شوين ككمل جارك أي ورثة سياسة بونتلان هو يسوق أبغى بسيه هيد علم باريس بونتلان بي دي آر سي أي لغة قلها سيد ورثة سياسة يو قد يقدر شوين كأي جو هذا حد للحين أول لها دور شوين كدول ضحى هو سي أول فيل يو إن بونتلان كدعان أقاسمها هيد علم باريس بونتلان بي دي آر سي عبد الرحمن عبد الله شوكة وفرتان كلن كان هذا الكشي دي أي كور رمي مهمة داي شركة وقبتين ما دام انه ايضا اقول دور الشويكا حزبي اهانا يدك ايضا اقول ولجن الرائد الجليس وعوب باهي هاي نبت قليل وباهي انو قطع نبت قليل وعوب باهي هاي شروط يدك اتكوه الشيسين اديك هي تيبك اتكوه الشيسين او انشح على الدنيا iyo nabadgelyada la doonayo in lagu maamulo doorashada wada hadasha code of conduct ee awada sabaysata ololuhu waa marxaladda ugu adag iyo maalinta vote labada marxalad oo ugu adag weeyaan ee la doonayo si nabadgelyo ah iyo si sharci ah waafaqsan inay ku dhacaan gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland maxamed xasan barre oo goobta ka hadlay ayaa ururada siyaasadda ku aamanay sida ay ugu dhiraadeen ka qaybgalka nidaamka dimuqraadiyadda oo Puntland ku cusub wuxuuna sheegay inay dhawaan cayimi doonaan xilliga ay doorashooyinka dawladaha hoose qabsoomi doonaan inaan waqti ku haboon ugu dagtay badan ku dhawaaqno maalintii doorashada way maan qorshe waxa ku xiran waqti abuu rashid ka ilaayeen waqti gooyay ayay alaabta geeyla waqti saraadiiqdii iyo alaabta dibadda la geeyla wax badan baa ku xiran maalintaas in la ogaado ila taariikhda lagu dhigayo wanaagga doorashada oo ku wataynaayo waa ku wata waxa ku taal taariikhda meesha magaceedu sanadda garow tahay xaafadeeda xaafadda wada jir taariikhdaas halkaas waxa ku yaal detailka soo dhamaad ku yaal kalsoonidii iyo wanaaggii iyo mas-uuliyiinimadeeda ku shaqeeyeen ururadaas xaalad adag duruufaha adag wax cusub waxa la aqoon iyo sida ay si xilkasnaa u bixiyeen shuruudihii dhinaca kale gudiga doorashooyinka Puntland waxa ay maanta dhaariyeen 63 xubnood oo ah wakiilada gudiga doorashooyinka ee gobolada Sool, Nugaal, Mudug iyo Cayn oo loo soo gabagabeeyay tababar la xiriira sida ay u shaqeyn lahaayeen gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland Maxamuud Soofe Xasan oo ka hadlay xiritaanka tababarkaasi ayaa ugu hambalyeeyay xubnaha cusub xilka loo dhaarshay wuxuuna kula dadaarmay inay ka soo dhalaalaan shaqada loo agmaday marka ay ku laabtaan goboladooda marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa xilka iyo hawlaha la idin dhaariyey inaad uga soo baxdaan si daacadnimo ah ilaahay baa idin fududeeyay hawshaas aadaa gacanta saarteen waxaa intaa dheer hadda meelihi baad ku noqon doontaan hawlo badan baa idin soo wajihi doona oo la rabo xilkasnimo iyo isku duwnayn lagaga baxo iyo wada shaqeyn محمد سعيد يوسف صومالي تشانل قرو